hogan 24 media ka dhigo wehelkaaga. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Meel walba ku sugantay ku soo dhawaada hogan 24 media. Waxaan barnaamijkan idinku soo gudbinaynaa film Contagion oo si saadaaliye xanuun aan la aqoonin aduunka ka dilaaci doono muddo laga joogo 9 sano. Xanuunkaas oo dhinacyo badan ka shabaha xanuunka coronavirus ee haatan ka jira aduunka. Waxaan idin soo gudbinayaa anigu ah Cabdulle Mucallim Aalto. Tani markii uu soo shaac baxay caabuqa coronavirus ayaa waxaa si weyn sare ugu kacay daawashada film la sameeyay 2019-ka, kaasoo ka hadlaya cudur aan la aqoon oo kasoo bilowday waddanka Shiinaha. Mana jirin inta sidaa u badan oo xiiseynaya filmka Contagion ee lasoo saaray sanadii 2019-ka, inkastoo ay jileen shakhsiyaad filimaanta Mareykanka caan ku ah sida Mario Cotillard, Matt Damon, Jude Law, Kate Winslet, Lawrence Fishburne iyo Gwyneth Paltrow, laakiin filimkaas waxa uu maanta u noqday mid ka mid ah kuwa loogu daawashada badan yahay caalamka. Filimkan oo lahaa Steven Soderbergh ayaa waxa uu ka hadlayay fayras halis ah oo lagu magacaabo MV1 oo ka dilaacayo waddanka Shiinaha. Kadibna waxaa gabadha filimka jilaysa ee Gwyneth Paltrow oo safar ku tagtay waddanka Shiinaha ay la soo noqonaysaa iyadoo qabta fayraskan oo ay u dhimanayso aakhirkii. Waxaa sida filimka lagu jilayay atriishada fayraskan ka soo qaadaysa cunta kariyihii maqaayadii Shiinaha ku tiilay oo ay wax ka soo cuntay, kaasoo isaguna taabtay doofaar xanuunsanaya. Waxaana muddo bilo gudahood fayraskan u dhimanaya 26 milyan oo qofood. Bishii Diseembar 2019-ka, filimkan Contagion waxa uu ku jiray kaalinta 207-aad ee filimada ugu caansan ee Warner Bros, balse haatan waxaa dadka caalamka ku nool ay dib u xusuusteen filimkan markii uu coronavirus ka dilaacay waddanka Shiinaha oo uu ku faafay in ka badan 100 waddan oo caalamka ah. Wuxuu filimkan haatan noqday mid ka mid ah filimada ugu caansan ama loogu daawashada badan yahay aduunka. Waxa uuna filimkan inta badan shabahaa xanuunka coronavirus, sida uu faafayo iyo qaabka uu wax u dilayo. Markii ugu horreysay ee shineemooyinka caalamka laga daawado filimka Contagion, waxa uu galay kaalinta 61-aad ee filimada faa'iido soo xareynta badan. Hase yeeshee, haatan waxa uu Mareykanka ka galay kaalinta 20-ka filim ee ugu sarreysa iTunes-ka. Fayraska qura ee lagu shabihi karay midka lagu jilay filimka Contagion waxa uu ahaa hargabkii Spain ee 1918-kii, kaasoo ay u dhinteen in ka badan 10 milyan oo qofood. Waxyaabaha kale ay ka siman yihiin coronavirus iyo qisada lagu jilay filimka Contagion ayaa ah in labada fayrasba la isku raacsan yahay in bini'aadamka uu u soo gudbiyay xayawaan. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in caabuqan hadda jira ee coronavirus uu ka soo bilowday fiidmeerta. Si la mid ah caabuqa coronavirus, kan filimka lagu jilayo waxa uu ku faafayaa taabashada bini'aadamka iyo walxaha kale ee bini'aadamku taabto, taa oo sahlayso in bini'aadamku uu isku sii gudbiyo xanuunkan. Sidoo kale, caabuqa filimka lagu jilayo xanuunka dhabta ee coronavirus waxa ay ka siman yihiin inay bini'aadamka uga dhacaan neef mareenka, taasoo keeni karta in qofka bini'aadamka ah ay neefta ku dhegto, sababina karto inuu qofka u dhinto haddii uusan helin gargaar degdeg ah ee caafimaad. Waxaa halka inoogu eeg warbixintii aan ku eegaynay filimka Contagion oo si saadaaliye xanuun aan la aqoonin aduunka ka dilaaci doono muddo laga joogo 9 sano. Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalkan, la sii wadaag asxaabtaada adigoo sheer garanaya muuqaalkan. Ana hilmaamin inaad sabskraib saartid, gabbaleelkana furatid si aad u heshid barnaamijyada cusub aan soo gelinno. Mahadsanid.